waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada h b n barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa erdogan muxuu ku beddeshay inuu aqbalay sweden inay kusoo biirto gaashanburta neto heshiiska ka kooban toddobada qodob ee xalay la saxeixay qodobada ugu waaweyn ee ugu muhiimsan ayaynu eegi doonnaa shuruudihii turkiga uu ku xiray sweden ka soo qaybgalka neto maxaa ka hirgelay ayaynu sidoo kale ka hadli doonnaa kaartada cajiibkaa ee e e erdogan uu la soo baxay xalay ee uu la ciyaaray madaxda waddamada reer galbeedka ayaan sidoo kale faaqidaad ku samayn doonaa heshiiskan xalay dhex maray nato iyo turkiga gaar ahaan turkiga iyo sweden muxuu uga macnan yahay xiriirka saaxiibtinimo ee shakhsiga ah ee u dhexeeya madaxweyne butin iyo madaxweyne erdogan ayaynu eegi doonaa dhowrkii tallaabo ee ugu dambeeyey ee erdogan uu qaaday a caraysiye rushka maa yihiin ayaan sidoo kale ka hadli doonaa ka ma erdogan baa tanaasulay mise dantiisibu helay maxayse tahay waxa ugu weyn ee erdogan uu raadinay e ku gurgartamay ayun idin haynaa wararkaasi oo dammaystiranodmaredadae dalka litwnia waxaa heshiis u ku dhex maray turkiga weden iyo madada gasaburneto siia koobano odob ayaa alina lagu dogay waxaan idiin soo gudbinaynaa qodobo ka mid heshiiskaasi gaar ahaan qodobka labaad saddexaad iyo toddobaad oo si gaar ah u saameynaya xiriirka turkiga iyo neto gaar ahaan sweden waxaynu ka warqabnaa dalka ruushka markii dulan ku qaaday wadanka ukreine bishii february wadamada weden iyo finland waxay dalbadeen inay ka mid noqdaan gaashaanburta neto iyagoo markaasi ay soo foosaartay cabsi ah روشكو او ويرير دونو وحي تاسي كانتي ان لوي نمان رمان ودمضا حمناها كاها قاشا بورت نيتو انا اقبلان امور تاسي لكن تركيا ايا جيس كجلي او ديري دي ايه اي سو قد بيان ودمضا سي شروط او كلا دوان ايو كحري امور تاسي كدبنا واحد عاي شركي مغاردا مادريد ايا مدحدا نيتو ايه لهايان سيقارا واحا او كرمي مدحدا تركيا فيلان يا سويدان erdogan wuxuu soo bandhigay sharuudo uu u jeedinayo sweden iyo fiinland inay wax ka qabtaan qodobada ugu waaweyn waxay ahaayeen dadka mucaaradka ku ah erdogan gaar ahaan xubnaha loo yaqaano argagixisada ama b kk ha noqoto amataageerayaaa gulan fetxulla ha noqoto in wax laga qabto sidoo kale arinka ugu weyn wuxuu ahaa xadgudubka ka dhanka kitaabka quranka riimkaah iyo in la joojiyo bannaanbaxyada ka dhanka ah erdogan iyo turkiga ee lagu qabanayo waddamadaasi finland waa aqbashay dhammaan shuruudihii kadibna turkiga wuxuu abalay in finland ay kusoo biirto neto lakin sweden ayaa diiday oo ka caaltaaglaysay inay fuliso dalbaadka turkiga taasi waxay keentay in erdogan markaasi uu diiday gebiahaamba in weden a ka mid noqoto gashaburta neto arintii waxay sidoo kale sii qaraaraatay markii dhowr mar dalka sweden lagu qabtay barnaamijyo liddi ku ah diinta islaamka gaar ahaan gubistii kitaabka qraanka kriimka oo ti ugu dambeysay la sameeyey dabyaaqadii bisha aynu ka soo gudubnay xili dunida muslimka ay u dawaaldegaysay ciidul adhab shalay inta aanu ka ambabixin magaalada istanbul madaxweynaha turkiga rejeb dayeb erdogan wuxuu soo bandhigay sharood cusub oo hor leh oo ahayd haddii weden ay kusoo biiraysa gaashaan burta neto in turkigana loo ogolaado inuu kusoo biiro midowga yurub arintaas madax badan oo ka tirsan wadamada reergalbeedka ayaa si adag uga hadlay waxay yihadeen shuruudahan ma ahan kuwo isku xiran lakiin arintu sidaas wa a ka duwan taha ayay leeyihiin dadka falankeeya siyaasadda oo arimahana aadka ula socda waxay leeyihiin waxaa jiray dhowr qodob oo erdogan u qarsoonaa tan waxay ahayd arinta ugu adag maxay taha marka sababta ugu adagtaha ayaa laisweydinaa dalka turkigu inka badan ontonsano ayuu doonay inuu ka mid nodo midogayurubin mar walba waa haysataaabada ugu weyn waa ahayd wadamada midoga yurub oo ku marmarsiyoonaya turkiga in dimuqradiyadiisu ay tahay mid aan dammaystirnen heerka xuquuda aadanaha inaysan ahayn mid u dhiganta dal kale ee midoga yurub waa kaloo lagu daliila iigaasi xita ao erdogan xukunka usan imaanind

arinka ugu weyn waxa tahay baa laleeyahay dalka turkiga oo dadkiisu iamilyan a yihiin limia badnyiiin ya waalaleeyaha wadamada yurub waay daremayaan in ay kusoo butaacayaan bulsho badan oo muslim oo ku biraardaaa aoooadturkigaaankusoo laabana marducamj

bal akaas u fiirso waxay wax ka badeshay sharuucdeeda waxay si weyn u ballaarisay iskaashiga ka dhanka ah ka argigixisada bkkwaxayna dib u bilowday dhoofinta hubka ee turkiga dhammaan tallaabooyinkaasina waxaa lagu xusay hesiiskimacnheed waxay tahay turkiga dalabaadkiisi inwdanay biloda in wa ka abato bkk kooxaarggixisada turkigau yaaaniyo hubkii swden ay mamnuucday in laga iibeyo turkiga oo la fasahay qodobka saddexaad ee heshiiska waxauu leeyahay sweden iyo turkiga ayaa maanta ku heshiiyey waa xalay inay sii wadaan wada shaqayntooda iyadoo la raacayo habka wadajirkaah ee joogtaynta ah ee saddex geesoodka ah ee lagu aasaasay shirweynihii nayto ee madrid heshiiska amniga ee cusub waa heshiis cusubimika la saxiixayo ee labageesoodka ah ee udhexeeya turkiga iyo sweden waxaa loo saari doonaa gudi heer wasiira oo sanad kastaba halmar kulmi doona waxaana la abuuri doonaa gudigaasi iyadoo lagu salaynayo heshiiskan imika litwania lagu gaaray ulanaugu horeya ee heshiiska amniga isweden waxay soo bandhigi doontaa qorshe howleed aasaas u ah siiwadida dagaalka kadhanka argagixisada nuux kasta oo ay tahay iyo muujinta ku aadan in si buuxda loo hirgeliyo dhammaan qodobada heiiska sadex geesoodka ah ee ku jira qodobka araad

iyo dhowrka talaabo erdogan uu qaaday ee putin ka caraysiiyey iyo weliba arinta ugu weyn ee erdogan uu doona ee u helay aadhammaystirna markaqdobka ugudabehesiisa waa qodobka toddoaad iyadoo taasi laga duulaya oo la siinaya muhiimada kahortaga iyo difaaca aaga euro atlantic turkigu waxay soo gudbin doonaan ogolaashaha i sweden ina ka mid noqoto neto maranua erdowuuaaadaba dadka khubrada ee arimaha la socda

taageerada ay siinayso kooxda bj kk ambyd ee kurdiina edagaauajiaturiga erdogan waa kaloo ku guuleystay in maraykanku ay ka qaadaan xayaraadii di. diyaaradaha f oo turkiga u doonaye in marnk uka ibiyo iyo waliba kuwii horey uu iibsaday turkigu in la siiyo alabka dayactirka a oo mar didaoaadwuahaaga marnusaeiisa

sadexdi sanoaartii sanoila antii sano ugu dambeysay turkiga maalgelinta u ka hela adareergalbeedk way an awaa ahad erdogan in la cadaadiyo oodibaato dhaaala lagu keeno si dooraadi daandhacdangu guulysaaninkiwaa guuleysta isaga marka waalaleeyahay siyaasadi bu bedela marka ooaggadaasiuu eomalgashireergalbeedk uga helo ayuu daacsanaan uudaaaaa dalalka reer galbeedka gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee turkiga maalgelintii ka joojiyey inay soo celiyaan maalgelina erdoganmk waalaleyahay kuma filna maalgelinta iminka uu ka helayo wdmada khaliijka gaar aaan adar imaaraadka carabtahesiisi waeynlagalay cdigahesiisalayina rydduu u bahanyahay maalgelinta reergalbeedk mara aaina waxa ketay inuu isuruigaafis xaleay marka guusha ugu weyn well, ee uu helay waa in maalgelinta reer galbeedka uu heli doono erdogan marka waxay noqotay xaalad laba ilacba laga guuleystay asina waa guulaystay waddamadii maraykanka iyo neto dhammaantoodna waa guulaysteen oo isweden ayaa doonaya inay kusoo daraan neto aranka kale wuxuu yahay xadgudobyada kitaabka qur-aanka kariimka ah waxaan wow. ka warqabnaa oo toddobaadki hore aan idiin soo gudbinay wasiirka cadaaladda ee dalka isweden inuu sheegay in ay dowladda ka fakarayso qaanuun lagu mamnuucayo gubaysta kitaabka qur'aanka kariimka ama xadgudubyada kale ee ka dhanka ah diinta islaamka taas marka hadda waxaa la bilaabay isweden inay qaanuunka dib u fiiriso loo saaro garyaqaano loo saaro amuurtaasi si loogu helo dariiq la is waafajinayo oo dimuqradiyadda dastuurkooda ku salaysan iyo arintan in la iswaafajiyor

dkarua sida ay samenwamadareer galbeedk waliba uu ka diiday marakanka iyo wadamada kalee reergalbeedka inuu ku biiro cunaabataynta la saaray ruushka taa beddelkeedii wuxuu ka helay ruushka maalgelin farabadan oo shirkado waaweyn ooruushka laga leeyaha aa a a samdaaturgaakin waxa jiray tallaabooyin erdogan uu qaaday oo uusan jeclaysan butin waa maalmihii ugu dambeeyey tan koowaad waay tahay dhowaan waxa boodeen wadanka turkiga madaxweynaha ukraine zelanski erdogan oo shir jaraad la qabanayy madaenha ukrain ayaa waxa uu sheegay in ukrain ay u qalanto ina kusoo biirto gaashaan burta neto hadalkaas putin ma jeclayn lakin dadka siyaasada falankeeya waa leeyihiin erdogan hadalkan macno ulama leh wuu ogyahay in imika rin aysan kusoo biirin karin neto marka afmacaani ba ka tahay baalaleeyaha waa siyaasada hadda uu watay ee reergalbeedu kula dhamay balea arinta labaad waay taha lakin aadka u adag waxa jiray an nin oo ka tirsanraakiia militariga ukrain oo ruushka u ku qabtay dagaalkii maribul nimankaas waxa lagu sii daayey heshiis turkiga uu ka shaeeyey oo maxabista laiswadaarana iikaas wuuu dhigaya odob ka mid a antan nin ee saraakiisa ah ee ukrain u dashay inta dagaalka ukrain uu socdo inay joogaan oo lagu hayo waddanka turkiga aakin arintu waa isbedesha madaweyne zariniska madaxweynaha ukrain wuxuu ka codsaday erdogan in raggan uu ku soo wareejiyo si waddankiis ugu celiyo erdogan waa aqbalay ruushka arintaas aad uuga carooday madaxwene butin meel xum bay ka istaagta carado afayeenka aqalka krimlinka ee dalka ruushka dimitrieskof aya eegay in ay cambaaraynaaan xadgudubka lagu sameeyey heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista tallaabada kale ee erdogan uu qaaday ee ka caraysiisa butin waxay tahay in uu aqbalay erdogan in isweden ay ka mid noqoto neto macnaha neto sii ballaaranaysa abiisodondal bay noqotay dalka sweden baa kusoo biiray waa waddan ku dhow ruushka waa dal kale oo halis gelinaya amnigiisa siduu dareemaya butin lakiin dadka khubrada waxay leeyihiin erdogan

hayaay hayay hayay waa imara luctury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imarad luctury homis limted anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imarad luctury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homs lmited halku dhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada nairobi gaar ahaanna xaafadda baklands سيتي باك درايف اسمها كواد وحولي هاي أدي كستا سيدا قوبيه عبادة دا مسجد قادة دواب وقلو القف تيم أما قوبها تيرديسكا أو رغي يدوم روكلا سوعان اسمه وحا كلاو ولي يا كورنتو غارة باركن كاقواردة أو إلكترونيكا كامروين كأمانكا أي سي سي تي تيفي قولالك اسم ياشو وحيكا كوبيه هين لابا قول يا فردي سيدا قول يا فردي أفر قول يا فردي أما شن قول إيا فردي قوري كستان وحا ولي هاي قولك شقالها قوريها وحانا ديسا يا شركة تركيا اسمه وحا ولي هاي مداريس جوا به الدباشة وريه دمر كل صواعن سوبر سوبرماركت فرماسي جوا به عروت كل عيارات أمبلاس أما نختار حال ذه الدق دقاه دج هبك العقب وهب سهلا وحنا هدا الصعود برنامج كه سجاشن كمالموت إيه صدنا كبيشة سبتمبر إيه لما قعب حي هويجو ومهيمة هانتي يالو كاسيو واح قيمة دميس كلا بر آد قرقا دون تكوي سنة يسو صدو كلا واحد جير تفرصد كلا أو لعق بحنتو تهاي أفرصروه أو بلاد لسارة وحي فافهنو ديري واحد تكالهري تا تلفون الله إمارة لكشري هوميس لمتل حفيزكو واحو كويا لا لنانا رول هيلنغام نيروبي كينيا كالهرير تلفون الله شاشدك هاقم مغضا